wasiirka caafimaadka xukuumadda soomaaliya bawsiye abuukar nuur ayaa shaacisay in xaalad kale xanuunka coronavirus laga helay gudaha dalka soomaaliya waxayna sheegtay in qofkii laga helay caabuqa covid 19 uu dhowaan dalka yimid islamarkaana uu ka mid ahaa dadkii loogu shakiyey kadibna la baaray sidaasna lagu xaqiijiyey wasiirka ayaa sheegtay in qofka laga helay cudurka covid 19 uu hadda xaaladiisu ay deggan tahay islamarkaana aysan ka muuqan wax calaamad ah oo tilmaamaysa cudurkaasi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat saakay waxaan rabaa inaan soomaalida iyo bulshaweynta la wadaago in xaalad kale oo corona virus positive ah laga helay muwaadin soomaaliyeed oo waddanka yimid muwaadankaas waa xaqiijinta shalay ayay noo timid xalay noo timid in ay yahay positive muwaadinkaas waa muwaadin aanan lahayn calaamadihii cudurka aysan ka muuqanin waa alxamdu lilaah ilaahay waxaan ka rajaynaa inuusan kusoo bixin marka muwaadanka dibadduu ka yimid waa dadka lahaayo oo karantiilka ku jira waxaan rajaynaynaa inuusan cudurka kusoo bixin waxaa lahayn doonaa intii analis kale oo laba iyo saddex laga xaqiijinayo waa caafimaad qabaa wax calaamada ah kama muuqdaan xaalado badanoo saas ahaa jira uusan ka muuqanin qofka calaamadihii cudurka waxaan ilaahay uga baryaynaa inuusan cudurka kusoo bixinin waxaan rabaa bulshada inaan uga faa'iidaysto maanta wacyigelin ku saabsan cudurka sida looga hortago loo xakameeyo saa la socotaan waddankeenna xaaladda caafimaad waa iska liidata waa waddan soo koraayo dhibaato badan ay haysata waxyaalaha aan ku dadaali karno guud ahaan bulshada soomaaliyeed waxa waa inaan cudurkaas ka hortagno sidaad la socotaan diyaaradihii waa la celiyey inta dhimanna waa lagu daba jiraa in la celiyo oo safaradii iyo socodkii waa la hakiyey waxaa kaloo la hakiyey goobihii shaqada oo laba sitimaan ayaa la fasaxay waxaa kaloo la hakiyey oo la fasaxay ardadii dugsiyada dhiganaysa ee jaamacadaha muwaadin kastoo ka yimaada meelaha khatarta ay ka jirto cudurka uu ku haayo waa la xakameynayaa waa la karantiilayaa ilaa iyo 4-10 beri ayaa la haynaya waa wax loo baahan yahay in la sameeyo sababto ah qofkana xaaladiisa in la xaqiijiyo haddii cudurka uu qabana aana lagu daynin bulshada oo intii ka badnay uusan yacnii uusan cudurkii qaadsiin waa taxadar muwaadinada ku jira meelaha karantiilka waxaan ka baryaynaa inay noo dulqaataan aynala sugaan ilaa iyo la xaqiijiyo in cudurka jirkooda uusan ku jirin waxaan rabaa inaan u sheego bulshada waxyaalaha ugu badan oo laga hadlayaa waxay ahayd in isku socodka iyo meelaha laysugu yimaado ha ahaadaan iskuulaad ha ahaadaan jaamacado ha ahaadaan xaflado totally in la joojiyo aadna loo yareeyo kulamada ay isugu imaanayaan dad ka badan 15 qofood in la kala dheeraado oo ma aragtay aan gacmaha la iska salaamin in aanan la ishagreynin oo aan la ishaanyoonin cudurka waxyaalaha uu ku fido oo dhan waa la sheegay wasaaradda waa qaybisay raadiyayaasha waa laga sheegi doonaa wacyigelinta waxaan wada awoodno inaan samayno qof walbo annaga naga mid ah uu samayn karo waaye waa idin baryaynaa waxaan idinka baryaynaa in la dulqaato oo ilaa iyo intii amar dambe uu soo baxayo la yareeyo safarna la aadin meelaha waaweyn la isugu imaanin ardada guryaha lagu haayo haddii ardayga iskuulka iyo dugsiga laga celiyey uu guriga joogo laakiin bannaanka markuu u baxo ilmo kaloo badan uu la cayaaraayo wax weyn ma aanan samaynin still weli waxa waa ilmihii contacti leeyihin waa kulmaayaan calaamadaha qofkii isku arko waxaa jira 10 line oo magaaladan laga fuliyey gobolladana laga wada fuliyey qaarkood gobol kastana laga fulin doono waxay soo wacan karaan nambaradaas waxaa loo sheegi karaa waxa uu sameynaya qofkii iska dareema calaamadaha inuu wacdo taleefanka la hago qofkii xanuunka loo tago la fiiriyo haddii calaamadihii uu qofka leeyahayna in la xakameeyo la ogaado qofkaas ilaa iyo intii uu ka caafimaad qaba waa ku celinayaa mar walba soomaaliya walaalayaal waxaan idin leenahay ha la yareeyo salaanta meelaha cariiriga ayaan la isugu tegin gacmaha waxyaalaha ugu fudud oo lagu qaado waa gacmaha adoo taabtay qof cudurkii qaba meeshuu taabtay gacmaha ugu yaraan 20 second in saabuun iyo wixii looga hortagaa jeermiska lagu dilo in lagu dhaqdo in la yareeyo socodka in qof walba gurigiisa uu isku xakameeyo si asagana u badbaado qofkii kaleeto oo bulshada kalena uusan u gudbin
عذرك وعذر هدو هالقف قبو قاد سينكر أو جيران طبان قف أو جريجة جوكتو ووح واجبنا وضسارا علماء civil society تخاطير قف اللالة قف كستو صومالي واجب كسارن يهي إنو حكمي وكهرتغو عذرك إن لكالا ديرادو إن أن سلانت لس السلامين إن نظافة الوجود دالو قامها أدلو نقاقف كنظافة الجرك يا نظافة جرجة يا ميلها وسخد بيها لو سكها جاجي إن جرجة الجوج وحيالها وحيالها أدلو كمانك وحد أركيسا ودمه ووين ونجد قلب بدن ونجد قلب بدن وعفمات كود نجهر مرسني هاي إن ميدت كود معلوم والبطن قاركود تضوب بقول إلا إسديت بقول أي لمناي وحوجه ريا وحواي وحيدتك إسكا إن دكرين على مده يصير اللي روح كمانكر أو ككوتها إن أنا لستحقلين إن لك لا توصلنا أي سن دكاس أي سن راعن فضلا هلا راع وزارة عافيماتك كل ما مها بحين يسوي حيا لها الصمينا تقاتير أورك تقاتير الصومالية أو سد ولا شقيس علماء الدينك إن لا يرايو بحيتانك أنا لبحين أديس مهم أهين لكن لاب حكلي وقت يرى وقفك سوء أديجناي إن قابها الأسبوع التجاي للجوجي إن أردت كرجة لغو خاية الله كله دور سنة وما هاد سنتين وحن رجينا إلى عدف إنه نجا قبته لبدو قف الله جه لنا كب يعني وصن كصوب حين كبت بعدا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سكستها هاتي دولة الصومالية يا دلال لا رجوت جرتك هرتك كوفيد 19 فردوسها واي ستار تي في مقدشو.